danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadamada Switzerland Australia ergaga Soomaaliya ee xarunta xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ee magaalada Geneva Abiyan Maxamed Saalax ayaa loo doortay madaxweynaha ku xigeenka golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay dadaal dheer iyo tartan kadib danjiraha Abiyan ayaa ku guuleysatay kursiga Soomaaliya ay u tahay markii ugu horeysay ay ku guuleysato xubnaha ugu sare ee golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay danjiraha Abiyan Maxamed Saalax oo la hadashay warbaahinta dawladda ayaa ka warbixisay kursiga Soomaaliya ee ugu suurta gashay inay ku guuleysato horta wixii alla qadaray oo baa qadaran arintana waxay ku dhacday sanad markuu bilowday waxaanu asan Afrika waxaan u dooranay madaxweyne ku xigeen safiirka Suudaan baan u dooranay oo aan kulligan isku wada raacnay nasiib darro safiirku waxaanu sadaay marka hanuunku ka soo noqon waayey marka waan ku soo celiyay waxa la yiraahdo Afrika waxa loo baahan yahay inaad wadan kale aad soo doorataan waa loo soo tartamay tartankii baan ku guuleystay ma ahayn wax tabaruc ma ahayn waxa ahayd maaragtay dal ku rooyahan ku guuleysanayo aan tartan aan u galnay marka sidaas Afrikaanka group ka Afrikaanka ay ugu soo doorteen ayna ii u sheegan hubi marad kansalka qofka la matali doona Afrika matali doona inay noqon doonto safiirada Soomaaliya oo fadhida Switzerland marka waa guul bay anagana noo tahay waa markii ugu horeysay oo 15 sano 16 sano ku sii socotaa markii ugu horeysay Soomaaliya ay ka mid noqoto hoggaanka sare ee Human Rights Council-ka Fadima Maxamed Fadima Daxadir warbaahinta City